oo mar qofta iga fadhiiso dhaa waa fariisist waa sharaxooya buug physics camal u sharaxooya idan ee beelo barakalaawe wariya abulshada beenta walaa qofta waa daaranta walaa abu qofta qof nool waa abu ka iskaarig waa shadanta yaa adana yaa noocan camal noocii barafuunka loo soo raali ahaa reaction aan ku jira miyaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantii meel kasta adduunka joogtaan waa sii kiyo idinleh isku soo noqod wanaagsan oo xiiso leh waxaan reaction ka bixinaynaa maanta heesta uu soo qaaday alfanaan Omar Barbar heesta magaceeda waxaa la yidhaahdaa sagal noo bilaabo u kaadi maalin kasta waa soo fariistaa waa idin salaamaa waxaa idin wadaa waxaanan dhaawaa galaa maadaama CK family ah tihiin markaan soo fadhiisto waa inaan horta caafimaadkiin idin ka wareystaa haddii kadib waxaa idin leeyahay meel kasta adduunka joogtaan inaan caafimaad qabtaana rajeynaa anigaanu caafimaad qaba idin soo laabtay idinkana sidoo kale noo bilaabo marka No one knows the secret. Omar gabadha heesta kula jirto talow ma meel baan ku arkay macnaha inay fanaanad tahay oo aan ku arkay ayadoo hees kale wiil kula jirta aan u maleynaa waa saa isleeyahay heestaana haddan hortiina ku daawanaya horma u daawanin haddan hortiina ku daawanaya ee bilaaw ii tahay reactionna aan ka bixinaya oo wallaahi ah marka gabadhaan waxa u maleynaa gabar aan hees ku arkay inay tahay noowada arigaa naftirkeeda waay hadda markuu garka qabtay aan ogaaday ahay gabadhaan heesan ku arkay Omar markuu heesta qaadayo gabadha intay kelida ii qabsatay se ugu maqan tahay No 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 no. Yeah. Gabadha saa idin sheegay fanaanad waaye heestana saan uga jeedo bishimaheeda way ku luuqeynaysaa oo way la qaadaysaa marka heestan meel kula jirtaa mise heesta gabadha waa hijilaysaa un mawada kaala iska arag falaq falaq shida waay waa nooshaa qofta macnaha yaa adana yaa kugu shucee qiiray noogida gabadha waxaa u maleynaa ciyaartay noogu dhammeyn rabtaa macnaha mid hees inay kasoo socoto noo qaadayso uma eko marka waxaa u maleynaa heestan in jilin leh ugu jirto macnaha in ay Omar heesta la jisho oo keliya uma maleynaa inay noo heesi doonto Simisi trouble.
saaxiibki Omaro aan kula kaftay bay saaxiibo lottery ma ku guuleysay waayo heesaaga kulli baabuura qaali ah dhar marka ah inaba caadi ahayn dharki waa ka dagtay binaadam marka kaanta macnaa xabad kala xiran oo waliba fanaanada waxa dhawsa eejil ma heesaysid walaalow san magac ka badanay ee walaalow lottery ma ku guuleysay tan iyo aan kanad imaaday wax ka soo qaatay wulof nega wulof just wulof ima haga yab kale qamar nuuray shaaga qalad kale jiyas badanay qalun qurux qad waan gumaluulaha Omar aniga taayar number 1 ah waahay waa nin markii hore comedian aha comedy ka baxay fanka galay macnaa aniga sidaan youtuber u aha iyo jila aan fanka soo galay laakiin ani fanaan inaan noqdo diyaar u mihi oo ma dhihin fanka ugu aaya oo waxa ay youtuberada ah waxay sameeyaan sanadkiiba hal ama laba hees ay soo saaraan markii hadhow wadanka ay u tagaan taageerooda jooga say stage ka day ula boodaan ila reaction stage ka ma qaadayaan marka asaga laakiin gabi ahaanba comedian nimadii waa uu ka guuray fanku noo guur waa naga tagay macna hadii aan nahay team jilaayal waa uu noo guuray Arya cameraman oo sawax wada hay saaxiibo macnaa singalka ka manaxaysid ma hayta meesha kamerada ku qabad yaa adana yaa walaa qofta waa daaranta walaal abu qofta qof nool waa abu ka iska arag waa shidanta yaa adana yaa noocan amal nooci barfuunka loo soo ah raali ha reaction aan ku jiray miya barfuunka waa ee walaal aniga niyo oo mar qofta iga fadhiiso dhaawa fariisist waa sharaxooya book physics amal u sharaxooya idan bello barakalawe wariya abulshada beenta u kaadi al sabibiya walankuma quro labta kugu qore quru sanida aqab samida dadadanna ana sanida wa frisi wa sharaxooda macnaa ya buug la sharaxa amal noo sharaxooda qofti Nayda abay kamerada isu ku soo xaday naga dhaaf lama rabe abad waas looda macna dhid no alaabta markii maareeyta la isku yaa carabo oo laba qof oo maareeyta romantic ka dhaxay ama taadka isku furraban ama muusiga inta loo qabowsaday aad dhaxda la is qabsaday janabana janida qoftana waxa way in dhaheeda say ka sii romantic adunka jiloosa sanida qurashtu mare qumarida allah oo markaan hees reaction ka bixinayay romantic socdaan reaction ka bixinayaa macna simisi chobu Give me trouble,
Omar naga dhaaf saaxiibow say waxa wadaa new single aanay walaalow new iyadaan waxa uu yiri kaalay dalaxsan qorta ii gal gacanta isii macsan ya Hasna waa noogu dhamaatay. Hasna waa noogu dhamaatay. Iyadoo inta qabsatay waa ka qaba lab galiski iyo shumiski waa ka qaba oo waa ku qanac yaa. Simi si trouble. Waa tahay waa kin si kiyo idan leh meel kasta adduunka ka joogtaan waxa ino balana video ga xiga. Adoo caafimaad qaba yaa noo kula mid ah. I got love for you baby. Get the best of God, oh baby. Iga da benta ma baby. Jael ka qado iga wal baby. Original, let me take you Somaliland. Ila somar wa jubaland. Kuna so butuland. Original, let me take you Somaliland. Ila somar wa jubaland. Kuna so butuland.